maalmahan ugu dambeeyay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa waxaa ka jira diyaar garow xoogan ay ugu jiraan odayaasha dhaqanka maamulka gobolka iyo kan degmada siyaasiinta ka soo jeeda beesha Digol iyo Marifle ka oo ahaa in golol ay u fidiyaan dadka la dega lixda gobol ee Koonfurta Soomaaliya ayaa maanta waxaa si toos ah halkaasi loogu doortay guddi soo dhoweyn ah waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey mid ka mid ah malaaqyada ka soo jeeda beelaha Digol iyo Marifle ee ku dhaqan gudaha magaalada Baydhabo. Waxaa haysta guddiga siyaasadeed oo kaaba guddiga farsamada guddiga siyaasadda oo ay tahay in lagu dhawaaqo maalmaha soo socda hanjiilaheedno waxaana ka sugeynaa jinaxyada siyaasadda ama siyaasiyiinta koonfurta Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaan ku dhawaaqaynaa magacyada hindiyada halkan aan ku soo bilaabay. Abdulqadir Hassan, Amandori Channel, Baydhabo Channel.